waxa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay siyaaradii 120-aad ee Sheikh Cabdiraxmaan bin Cabdullah Al-Shaashi oo loo yaqiinay Sheikh Suufi. Waxa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiirro iyo culimaa u diin, haween iyo xirtaa Sheikh Suufi. Sheikh Ahmed Sheikh Awees, Sheikh Muxuddin Sheikh Awees Al-Qaadiriya, hogaamiyaha dariiqada Qaadiriyada, ayaa ka hadlay xuska siyaarada Sheikh Suufi. 4 maalmood iyo ka badan ayaa khidmadii soo socotay. Maantana waa gabagabadii iyo banaanbixii iyo dardaarankii Sheikh iyo taariikhdiisii insha Allahu tacaala looga hadli lahaa. Waxayna soo socotay ziyaarta 100 iyo dhowr sano. Waalidiinteeni iyo shuyuuqdayni ayaa sida soo wadi jirtay. Sheekheena Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Suufi wuxuu ahaa caalimulbanaadir, Sheikha wuxuu ahaa caalimulbanaadir oo ahaa, wuxuu ahaa nin dariiqadana fidiya, diintana fadiyu ahaa, nin wuxuu ahaa oo isheegaada maawal masaakiin walducafaa'iyo ahaa, xirtii soo xiraysata ee beldaanaha iyo meelaha ka yimaada. Sheekha asiga haddana Abu Dacaamu ahaa. Sheekha wuxuu ahaa nin aad iyo aad u taariikhdiisu dheer tahay. agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheikh Cali Dheere, xildhibaan Sharif Jeeg, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sharif Saalax ayaa dhankooda ka hadlay siyaarada. waxaan leenahay haduu Ilaahay yiraahdo insha Allah biidnillaahi kariim waxaawaay in loo duceeyo waddanka, Ilaahay inuu xasilooni ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada iyo cudurka iyo mashaakilka iyo dhibaatada ee Soomaaliya haystana Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa in masiibada ee abaarta ah ummadda Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, intaan isuguma imaan falaad falaad iyo dalxiis, waxay isugu yimideen Sheekha xasuustiisii iyo karaamadiisii iyo cilmigiisii iyo dabahaantiisii in laga sheekeeyo ay dhegaystaan ay maqlaan. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka ku dhashay magaalada Muqdisho, ku koray warshiiq wax ku bartay, xamar wax ku bartay, diinta Islaamka faafiyey. Marka had intaan oo kumaanka ku dheh hal qof oo lacag la soo siibaa ku jira, hal qof oo la wacimaa ku jira, dhammaantooda waxay ku imaadeen maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuul wa maxabbatu lawliyaa wasaalixiin. Marka tan waxay daliil u tahay in Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ahaa nin mujadid diin ah. Marka nabigana waxaa dhaxlay culimmadii oo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo amthaashiisa ahaa, alculamaau warathatu lambiyaa. Marka waxaan rabaa siday ku noolaayeen, diinta ay u nashrinaayeen, wanaaga ay u fidinaayeen, oo munkarka iyo xumaatada ay ula dagaalaayeen, in ay noo noqdaan tusaale wanaagsan iyo qudeysho wanaagsan ay noo noqdaan aan rabaa. Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa dadka Soomaaliyeed alle uga baryay in dhibaatada uu ka dulqaado. Ilaahay mahadis waayo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu asagana jannada ka waraabiyo, annagana lagu qurbiyo jannada insha Allah tacaala biidnillaah. Marka taariikhdii iyo sheekha, taariikhda sheekha waxaa dhameeyey Sheikh Cali Dheere, sheekheena weynaay wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka awqaafta arrimaha diintana, sidii oo kale ayuu mataqaanaa maanta taariikhda uu sheekeeyey. Marka waqtina waa lahayaa. waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siyaaradan siyaaradi kale caafimaad iyo cumro dheer lagu gaarsiiyo. marka intaanoo muslimiin ah hal qof lagama waayo Ilaahay faatixa xadiiska aqbalo, hal mar faatixa baa. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.